hogamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Wasame ayaa Jimcaha maanta weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mudane Wasame oo qoraal u soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa u sheegay inuu Farmaajo munaasabada dhowr uga baaqday cabsi amni darteeda. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ayaa isweydiinaya sababta Farmaajo uu goobiyay dib doorasho haddii la hadalka dadweynaha uga baaqayo cabsi amni. Sarkaar sare oo dowladda ka tirsan ayaa xaqiijin madaxweynaha Farmaajo oo cabsi amni darteed kaga baaqday in ka qayb galo xafladii qalinjibinta jaamacadda ummadda, kulanka qoondada haweenka iyo shirkii dhalinyarada. Waxaa madaxweynuhu tartanka finalka ahaa ciyaarta Banaadir iyo Galmudug ka daawaday hoygiisa, koobkiina xalay fila Soomaaliya dhexdeeda ayuu ku bixiyey. Madaxweynuhu markii hore ee xilka la wareegayay waxa uu shacabka u ballan qaaday inuu Al-Shabaab dalka laba sano uga xoreynayo. Maantana xaydaamka fila Soomaaliya ayuu soo dhaafi laayahay. Waxaa sidaas yidhi bartiisa Facebookana ku qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mudane Warsame ayaa ku daray intaasi hadalkiisa, haddaba haddii madaxweynihii uu fagaarayaasha ka cabsaday horan ogolayaasha doodaha kaga maagay halkii mar uu dadka hor yimidna uu su-aalaha way adag yihiin iyo hebel weydii kaga baxay, maxay tahay sababta uu mar kale hoggaanka dalka u doonayo oo weliba doorasho boob ah oo dalka fidno horseedaysa ugu durbaanto marayo? Farmaajo ayaa madaxweynadkiisa waxa uga hadhay buu wax ka yar bil dhammaadka waqtiga madaxweynaha ayaa imanaya xilli aan weli labada gole aysan gaadhin habraaca doorashooyinka sanadka 2022.